wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradda dastuurka koonfur galbeed Soomaaliya gudiga madaxbanaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo gudiga la socodka dastuurka ayaa maanta si wada jir ah magaalada Barawe ee caasimadda maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxay uga dhaafreen kalmadda la tashiga wax ka bedelka soo jeedinta cutubada shanaad ilaa sagaalad ee dastuurka ku meel gaarka dalka u yeela agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka koonfur galbeed Soomaaliya Abshir Cabdinuur Dero oo soo dhaweeyay mas'uuliyiinta hay'adaha u xilsaaran arrimaha dastuurka ayaa cadeeyay in reer Barawe ay fursad gaar ah u tahay in markii ugu horeysay ay taladooda ka dhiibtaan dastuurka dalka. Maanta waxaan jaan si kale u maleynayaa in maamulo magaalada Barawe ay caasimadda dowladda koonfur galbeed oo markii ugu horeysay oo arrimo aan lagu qabanayo oo loogu hadlay arrimaha dastuurka. Si gaar ah maanta waxaa lagu soo galay hawlahan si gaar ah loo soo galay. Taasi waxaa sabab u ah in fursad gaar ah lagu siiyo si fiican uga doodaan kaawan ahaan hormuudaadkii iyo waajibaadkii aad ku leedihiin iyo hormuudaadkii siyaasadeed ama hormuudaadkii madaniga ahba inaad si fiican uga doodaan organis lagu siiyo. Abukaate Maxamed Cabdalla Saalax oo xubinka ah guddiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo Mustafa Maxamed oo xubinka ah guddiga la socodka ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa sidoo kale munaasabadda furitaanka ka sheegay muhiimadda kalmadda la tashiga wax ka bedelka ee soo jeedinta cutubada shanaad ilaa sagaalad ee dastuurka. Maantana fursad ayay heleen dadka deegaankan jooga Barawe inay arrin ku saabsan dastuurka in laga hadlo. Heshiis bulshadeed macnaheedu wuxuu yahay qof kastaba Soomaaliya meel kasta oo joogo inuu xaq u leeyahay inuu wax ka ogaado, in lagala tashto, in aragtidiisa fikradiisa uu ka dhiibto xuquuqdiisa ay ka mid. Ulajeedada danta leeyahay waxay tahay markaan kulannay oo meelaan iskugu imaanay waxaan ka xaajoonaynaa wax masiiri ah, waxa dokumenti oo qoraal muhiim ah oo masiiri ah oo qof kasta Soomaali meel kasta joogo rabo inuu wax ka qabto, inuu ra'yi ka jeediyo, inuu wax ku soo kordhiyo waa rabnaa. Maanta madashan quruxda badan waxaan ugu fadhinaa oo aynu isugu nimid inaynu ka tashanno 33 su'aalood oo laga soo diyaariyey cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aad ugu darsataan arahdiinna, soo jeedintiinna, su'aalihiinna intaba ugu darsataan. Intaa kadib in badan baanu lahayn Berri iyo Barawe, laakiin maanta waxaanu leenahay maanta iyo Barawe, maadaama maanta aanu Barawe joogno oo dastuurkii la tashigiisa uu nooga qabsoomay, farxad aad iyo aad u weyn ayay noo tahay. Cutubyadan maanta idin hor yaalla ayaa iyaguna ku xiga oo la doonayaa in la horgeeyo baarlamaanka marka lagu daro arahdiina iyo soo jeedintiina iyo taladiina. Wasiirka Ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan oo si rasmi ah u daahfuray kalmadda wadatashiga ee Barawe ka bilowday ayaa kula dardaarmay bulshada inay talooyinkooda wax ku ool dhiibtaan. Dastuurku waa sharciga asalka ah ee shuruucdo dhan ka farcamayso. Marka waxaa la rabaa inaad si fiican u fiirsan, maanta fursad fiican ba haysataan. Waa cutubka shanaad ilaa ka sagaalaad waa cutubyo muhiima. Su'aalaha la idin soo hordhigi doonaa fikirkiina idinkoo u madax bannaan inaad ka dhiibataan bararaba si hadhowto, waayo dib u eegista dastuurka lagu wadaa waa inaad fikirkiinii uu ka dhex muuqda la rabo. Asalka idinkaa leh, shacabkaa leh, inuu fikirkii shacabka tarjumaa la rabo, waana shuruucdii lagu dhaqmi lahaa wey. Marka horta fursadaasa maanta haysataan, sida la sheegayna waa fursadii idinku horreysay ee hadda u heshaan aad heshaan weeye, marka inaad aad uga faa'iisteen baan waxaan aad idinku dhiirinayaa oo kale, oo aad runta ugu faraxsanahay in ururadii bulshada marka la eegay in idinka laydinku bilaabay oo dumarka lagu bilaabay waa arrin muhiima wey, waa fursad fiican baa laydin siiyey, si fiican u fiiriya, ka faa'iidaysta, ra'yigiina si xor ah u dhiibta. Mas-uuliyiinta iyo holodeenada ka socday hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa kulankii ugu horreeyay la qaatay haweenka oo soo jeediyay talooyin, aragtiyo iyo su'aalo muhiim ah oo la xiriiray soo jeedinta wax ka bedelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Kulanka lala yeeshay haweenka Barawe ayaa qayb ka ah kulamo xiriir ah oo bulshada Barawe loola talagelinayo wax ka bedelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka dalka. Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa kulamada la tashiga wax ka bedelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka waxay horey ula soo qaateen gobolka Banaadir, magaalooyin badan oo ka mid ah gobollada sida maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weliba la tashigaani weli si rasmi ah uusan uga bilaaban
معمولة دي جبلان يبنتلان. أنا صامان الشبلة تي في مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة